هل فرق مهم وآه جوشة وآه كرسوني ده هل فرق مهم وآه كرسوني ده وآه ديار جروبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقال جاي كوحدة يوتيوب كينا في هذا الحونة جستي وفشير تنال ميل على اللي ماشي أدوني ذاك جوكتان وحن رجينا إن شاء الله إنا دقونا سنتين بانتنا وحن قلبي ذكوها يا الله فين ميل بقى جوكتان الله يذن بركيه ما أنت وحن إذن هاينا مقال ونحسن هدي أد مقال كاس كيشي في اللي وذاك السعب هدي أد جانال كوكو سبتاي فلنس سوك اللي سبسكرايب سار لغا ما حيكو كم لكنا فرو سيكو سوانا وحلال وحنسورين إن شاء الله ما أنتو حينو كالي دونا إن شاء الله استعمها قوش الوغال وأنيقو عبد الرحمن سليمان أحمد فضل حنستو في شير جانال سعب تقالي أميل باتوكتان وما سنتين تاوشوال دادك قول استوحي اللي يهين استعمو أما نقامو آدو فربادان dhaqamadaas ayaa horseeda inay naftooda horumar gaarsiiyaan kadibna caalamka wax ku soo kordhiyaan. Haddaba daawada astaamahaas kuwa ugu waaweyn ayaan soo qaadan doonaa insha Allah. Adiga naftaada ku dabiq astaamahan si horumar la taaban karo u gaarto. Astaamahan waxaa ka mid ah number one kalsooni. Kalsoonida waxa weeye inaad naftaada u aragto mid wax soo saari karta ama wax soo kordhin karta guulna gaari karta. Marka aad naftaada ku kalsoonaato ayaa higsan kartaa waxaad rabto waana furaha ugu muhiimsan ee guusha lagu gaaro. Hal fure muhiim u ah guusha waa kalsoonida. Hal fure muhiim u ah kalsoonida waa diyaar garowga. Daawade qodobka labaad waa aqoonta. Aqoontu waa furaha guusha waana mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee guusha lagu gaaro. Aqoontu waa iftiinka nolosha waana miisaanka uu qofku kala soocayo guusha iyo guuldarada samaanta iyo xumaanta. Aqoontu waa sheyga ugu qaalisan uu qof hanti aan u haysto waana sheyga kuu sahlayo inaad gaarto himiladaada ama riyooyinkaaga. Tusaale, haddaad tiraahdo waxaan doonayaa inaan noqdo wariye balse aadan baran cilmiga saxaabadda waad ku guuldaraysanaysaa. Si aad wariye fiican u noqoto marka hore waa inaad barataa cilmiga saxaabadda si aad guul ugu gaarto. Haddaba raadinta aqoontu waa sir ka mid ah siraha guusha ee lagu gaaro. Daawadayaal, halkan ayaa idinku soo koobayaa muuqaalkayga maanta. Inta xiga waxaan idin soo gudbin doonaa insha Allah fiidiyogeyga xiga haddii Ilaahay karaal noqdo. Haddaad ka mid tahay asxaabteyda sidoo kalena fiidiyogan aad ka heshay, fadlan la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale haddii channelka ku cusub tahay lagama xiga channelka fadlan subscribe saar sidoo kale gambaleelka furo si ay ku soo dhacaan waxalaal waxaan soo dhignay insha Allah. Inta aan barnaamijkeena xiga aan ka wada kulmi doonno insha Allah anigoo ah Cabdiraxmaan Suleyman Axmed Fadl Hunest Official Channel meel alaala meesha dunida ku joogtaan asxaabta khaaliga ee ku xiran waxaan rajaynayaa insha Allah maalin qurux badan. Big love. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.